نبض حرير صورها إلى عليان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فالمحمود الله جل جلاله والمصلى عليه محمد وآله والمدعو له الإسلام ورجاله. أما بعد، إلهي با محط مضان قوري أيام با قوية جلال انتبا إن كلمة دان شعلا يستي ما انتين عن هوا دماريه وكلمة كو باقان بقادين يدعو كو سابسان شركة شروينها لوفا ديو مقالة دا الله سعانو حرونتا ايو مقالة ما دحضا قبل كسول سيدوه كالانا عاصمدو ديگان كبالاران اي اساسي إلهي سبحانه جل في علاه وحانو قبر يايا دو قيتي دا قراد دا وقرر دا صلاة دين تا عقاشا قوبتا يسوكو تكتاي ايو قدية دا ايو قونا قوبتا جوغا اقوييه انكا هاوينكا يا دلين يرادا انتبا قوبتا او تغينا آياتين كودا ايو مسير كديگان كودا سيدي اوغا باران دقل هايين نفتو دا iyo hantidooda iyo aragtiyahooda isugu tagay goobta Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu waafajiyo wanaaga dhabadooda iyo gacantooda iyo qalinkooda iyo oraahdooda intaba uu Rabbi subhanahu wa ta'ala uu toosiyo waayo tawfiq iyo wanaag ma jiro hadaan Rabbi subhanahu wa ta'ala ku soolansiinin ka Rabbi waxaan uga baraynaa inuu soolansiiyo taasi waa ducada oo maadaama aan goobta ka maqannahay حقنا لو كليه هاي. إنت أمر كان كي مادة. وحن دونا يينا نيضنا كي لحظة. إرادة الشعوب. بلشودو وحاي دونته. إنه يهاي شيء أباهن إنت حجلين بوحدة لصية. وأنا ملك هلا. إياه هب دبعسن. إياه كفير سلان أنا أراه هذا. إياه إرادة دول لو إيجين. dowladaha waaweyn ee quwada leh ee ciidamada leh ayaanan u babac dhigin shucuubta shucuubtu sideedaba waxa weeyaan waxa la mid yihiin sida badweynta haday baddu soo goosato de la moosi karimaayo ilaahay umbay naga haya caalamkan hada juqraafi ahaan biyaha iyo biriga biyaha badan shucuubtuna taasi la mid yihiin waliba gaar ahaan waxa loo yaqaan cilmiga fiisiyaayiga waxay yidhaahdeen falsafada dhidibada u aasay hadii shay la caburiyo naqaska lagu dhajiyo ama air badan lagu xiro uu qarxashaygaas infijaar ba ka dhasha bulshadana sidoo kale marka xurriyadeeda ka tashiga aayatiinkeeda iyo taqriirinta in iyadu sumado sida ay doonayso la hor istaago muddo way cabursanaan karayaan hab temporary ahaana لكن مركا أي قرحان وسيو قرحان قفك مركا وح أخريا إرادة شعوب تأخريا إن وقرن كرا رماها سوكلة تحجلين بو بحيا ونا كجبلا لكن قفك إسكاد ما قرن سام عن جاء إن إرادة كشعوب تحجلين إن سيدا ما ملكا دت كعبورين تشان يتوان كسندوت كهيو أكلة وحلا جاي أبا إنه سكوت ضيا وحوجسي دريا haddii tahay ama weerar iyo haddii tahay dibin daabiyo kale waxa laga yaabaa in ay uga sii darto oo aanay uga rayn sida awgeed waxaan ku talin lahaa bulsho weynta Soomaaliyeed waa dad wada dhashay waa dad wax badan wadaaga waa dad aanan magaranaysa Ilaahay siiyay wax dad wadaagaan oo dhan laakiin garan waayay waxa ay wadaagaan taasina waa ta keentay inay noqdaan bulsho reereed weligeedna way soo ahayd wayna ku wada noolaan jireen bulsho reereednimada marka in ay la isu tixgeliyo shucuub waliba ama deegaan waliba iraadadiisa iyo hoggaankiisa dhaqameed iyo aqoonyahankiisa waxay doonayaan in lagu tixgeliyo ayaa sida aslamka ah ee bulsho weyntana u wada wacan dhan walbana u wanaagsan anigu taariikh ahaan waxaan ku hayaa 1988 in Maxamed Siyaad Barre Allah yarhamu uu tagay Hargeysa intii aanay qaraxeedu bilaabanin ama dagaalkeedii aanu bilaaban in waxaan hayaa taariikh ahaan uu la fariistay dadkoodii wax ka go'i kareen ee bulshada ahaa hoggaanka uu ahaa haday ahaayeen kaaba qabiilo iyo haday ahaayeen aqoonyahanadoodii erayadu uu adeegsaday waxa ka mid ahayd inuu yidhi
waxaad yeeshaan wax walba oo dawladda aad uga baahan tihiin haday tahay canshuur dhaaf dekedda idinku sameeyo haday tahay waxbarasho haday tahay jagooyin dawladeed iyo wixii ku saabsan qof uu han ka gelin karayo igala hadlaan ka ahayn kursiga ka dig laakiin jawaabti la siiyay luqad hadeer ba ka jirta oo anaga dhaqankayaga iyo lagu aflagaadeeyo oo xisho darro ku saabsan ba waagaana loo adeegsadayo huuro hoo cadayga iyo something like that ayaa loo adeegsaday isaguna oraahdu adeegsaday waxay ahayd nabadu dunida waa wadatan anigu waan la soo heshiiyay Itoobiya waadna ogtihiin waxaan idinka idin la hadlayay waxay ahayd inaad garowsataan nabadu inay inoo wada wacan tahay waa lala garan waayay waxaad booda maanta luqad tiyo kale in la adeegsanay waxaan go'itaan ahaynba nagala hadla marka waxaan oran lahaa hala tixgeliyo masiirka bulsho xikmaddu sidaas ay dhigaysaa hala tixgeliyo waayeelkeeda iyo garaadadeeda iyo cuqaashooda iyo talada ay iyagu u taala luqadaha fooshaxun ee muddadan dambe aanu maqlayno ka imanaysa dad aan lagu tilmaami karin dad yar yar dad waaweyn oo waayeel ah ka imanaysa baa waxay tahay nabada reer soolaha ilaaliyeen oo ma garanaysaa nabada yaanay dilaacinin nabada yaanay ka hor imanin waxaan garanaynin ereygii nabad loolan jiray miyaa meaning kale loo sameeyay mise waa kaynu naqaanay kaynu naqaanay haduu yahay nabadu taa waa taanu doonayna anagu nabadu waa taa aanu weynay nabadu waa taa xuquuqdayadii lagu tuntay ee dadka iyagii lagu laayay sida awgeed nabadu waxay ku jirtaa oo labada dhinacba ay ugu jirtaa in dadka masiirkooda loo daayo dhanka kale waxaan u soo gudbayaa deegaanka dadka u dhashay ee cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii ay maanta fadhiyaan oon iyagana odhanaya eray kooban marka bulsho uu ku dhacdo waxa la yidhaahdo infisaam shakhsi oo muddo ay cabursanaadaan xuquuqahoodii lagu tunto taladu ka yara baahbaahdo waxaa ku dhacda bulshada in badan oo iyaga ka mid a xanuun xanuunkaas infisaama shakhsiya baa la yidhaahdaayo qofkii wuxuu is odhanayaa waxba ma tareensan karaysid deegaankaagu deked ma laha waxyaaba noocaasa oo dad badan hadda laftigooda ka dhex buuxaysa inkastaanay badnayn ee dadka iraadada leh ee adagii ay ka badan yihiin dadyuga nooca u fekeraya waxaan odhan lahaa xanuunadaas waxaa lagaga hortagaa iraadada xoogga leh waxaa lagaga hortagaa fiqada athiqa billaah uma athiqa binafsig qofka oo ilaahay ku kalsoonaada kadibna shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo jiritaankiisa ku kalsoonaada deegaankeenna nimcooyin fara badan buu leeyahay shay yar oo aanan idinka keenayn dunida kale ee dhulkeenniya baan idin dareensiinaya waxaa jira dadkeenna in badani ma dareensana dhulkeennu markaba laga yimaado shidaalka iyo macaadinta ku jirta ee aynaan haddeer la soo bixin lagana yaabo inay waqti qaadato inuu dhulkeennu wuxuu leeyahay xoolo aynu weligaan taransan jirnay qani iyo barwaaqana ku ahayn xoolahaas haddii dadku ay si casriyaysan oo ka duwan sidii hore ay u dhaqdaan waxaynu gaari karaynaa iyaga keliya nagu filan haddaanan xitaa waxyaabo kale oo badan aynan samaynin xoolaha inagu waynu inta badan waynu xoolo raacataynu nahay laakiin xoolo dhaqata ma nihin oo waxaad arkaysaa nin intaasoo ma garanaysaa tiro oo adhiya leh oo haddana qof ama inan ama marwo da'weyn oo dabada joogta odhanaya wax noo soo dir macnuhu waxay tahay waxaanu garanayn in hantidan u hayo qiimaha ay ku fadhido iyo si u dhaqi lahaa laakiin wuu iska raacdaa un si u raacayaabaana abaari ku dhifataa oo la yidhaahda xoolihii way baxeen oo waa ma garanaysaa abaartii baa la tagtay marka waxaa lanaga doonayaa dadkeenna aqoon-yahanka ah ee waxbartay inay casriyeeyaan dhaqashadeennii xoolaha ay dareensiiyaan dadkoodu inay dhaqaale leeyihiin waxaynu leenahay dhul beereed dadkeennu ma fahamsana inuu dhulkeennu dhul beereed yahay weliba awowayaasheen baa beeran jiray dadka qaar ba hadda laga yaaba inay yidhaahdaan war annagu xoolo mooye beertan ninkani ka hadlaya maxayta ma ogtahay daraawiish oo 22 sannadood
أبا بعد كتي أقوى قوة في العالم أقوى دولة في العالم أبا بعد كتي وديار دولة أديك سنة يي أو مجرنا الساعة هنا قبتين لو أديك سنة يي أو تدك يجا وجوش كي يي دلين لو أديك سنة يي أو هوب كود هوب كعصر يي سن لو أديك سنة يي أو حتى عشان أينو نقول نقانو إن أينو نقانو مدح كتيدا حن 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 حيوان كان بير كليده هذا dilaaga ah ee khalista ah oo dhulkeenu lahayn ingiriisku uu keenay markuu ogaaday dadkan inay xoolo dhaqatay yihiin caanaha iyo cadka intay cunaan ay la dagaalamayaan oo aydooda ay ku jireen oo wax ka daadsaniba aanay jirin ayuu bahalkaas keenay dekeda aadan buu kasoo dajiyay kadibna badeenno soo mariyay uu keenay markaas bahal dilaaga buu ahaa keenay dadku waa laayeen saga laftigiisana dadku way laayeen buugaagtooday ku qoranta ingiriisku ay qoreen innaga dadkeenu inta badan waa moogihiin noocadaha nolola dagaalamay heerkay gaarsiisnaayeen hadda ma ogtahay marka in daraawishi waxa ay cunayaan iyo waxa fardahooda iyo ay cunayaan ay beeran jireen haruurka inay beeran jireen oo ay nugaal ku beeran jireen oo aanay cidna waxba uga baahnay hadda taa ogaato waxaad ogaan kari lahayd inay maanta ah waxaynu u baahanahay beeran karno khudradaadki beeran karno in raashinka noocyadiisa sareenka bariiska aynu beeran karno ma ogtahay dawladdi ka caanku inay dalkeena iyo deegaankeena ay ka sameysay warshad sonkor oo yar oo tijaabo ahayd ay hirgashay oo wax soo saartay dadka wax akhriyaysay way ogyihiin in hadii la sii anba qaado arrinka loo bagwac dhigo ganacsatadeena qaarkood hantidoodu meelo ay iska taalo oo ma garanaysa ay aanay islahayn dhulkiini waxa ku jira ay kicin karaan oo dharka ay wax ka soo saari karayaan in dadku quwaddu way ku jirtaa itaalku wuu ku jiraa dhaqaaluhuna dalkii wuu ku jiraa laakiin aragtidii baa inaga maqan marka arrinka waxaan ula jeedaa cudurka oranaya dekad ma lihin yaan lagugu sheekaynin in wadamo inagu gobol baynu nahay in kamida gobollo Soomaaliyeed dekada garacad baynu wax ku leenahay taberberaynu wax ku leenahay waa hanti Soomaaliyeed weliga garagtidaadu meel fog ha toogato qofka macnaaska ay meel yar soo ka eegaya yaanu ku hanjabin waa hanti Soomaaliyeed taberbera inta boosaaso waa hanti Soomaaliyeed intaba xuquuq baad ku leedahay waxaad u baa shisheeyaha wax kala soo dega iyo dawladaha dariska dawladaha dariska inay kala soo degaan xitaa xaq bay u leeyihiin adduunyadu waa wax isku xidhan humanity waxa kamida iyo bini'aadanimada in wadanka aan dekad lahayn wadanka kale uu ka faa'iideysto adiguna dhaqaalad ka helaysaa iyaguna nolol bayna ka helayaan waana aadmiga sida loo abuuray marka khaliifa fil ard ilaahay uu ka dhigay waxa weeye in aadmigu ay wada noolaadaan amaara fil ard ay noqdaan intaasoo dawladood oo waxa jira aan dekad lahayn marka irbada noocaasi waa irbad aan qofka aan aqoonyahanka ahayn lagu cabsi geliyo ka baqaninaka dalkeenu nimcooyin fara badan baa ku jira la soo bixideeduna waa wax inaga inagu xidhan wax inaga inagu xidhan weeyaan iyo aragtiyahooda la isu geeyo iyo dadka oo shirkado sameysta waxaan u babac dhiga sida awgeed baa waxaan leeyahay cudurrada noocaas ah yaanan laydinku baqdin gelin waxaa kamid ah cudurrada dadka marka ay hankoodi ama iraadooyinkeedii mararka qaarkood la hor istaago ay isdhaahdaan malaha taasi ku suurtageli mayso waxaa kamid ah in dadka shaki la kala geliyo isdhaahdaan niyo arma arrinkani hadhow inaga bilisaa oo dadka qaarkood ku oranayaan maya runtii inagu dad talale ma lihin erayada noocaas oo aad u maqalno waa xanuun jirro waxaana keena qofka marka waqti uu ku yara dheeraado keliya keenta laakiin waxaa lagaga gudbaa inaad akhrido bulshooyinka kacdoonada sameeyay bulshooyinka iraadooyinkooda u babac dhigay heerka ay ka gaareen markii dambe dhamaan waxaan leeyahay dhalinyaradii hawshan abaabulkeeda lahaa ilaahay ha idin guuleeyo waad guuleysateen inta dhimana waad guuleysanaysaan odayaasha ilaahay ha waafajiyo annaguna mar walba bulshadeena waxaynu ku barbaartaagannahay wanaagga ducada gacanta iyo si walba ayaanu taageerayna rabbi subxaanahu wa ta'aala hayna wada waafajiyo dhammaanteen والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.